waxaa dib u dayactir lagu sameeyay ceelbiyoodkii labaad ee ugu horreeyay laga hirgeliyo gudaha degmada Gurcel ee gobolka Galgaduud. Ceelkani oo markii ugu horreysay ku shaqaynayay matoor ayaa hadda loo bedelay system solar iyo in la gaarsiiyo kaamamka qaxootiga ee ku yaala meelaha fogfog oo baahida weyn u qaba inay helaan biyo nadiif ah. Waxaa mashruuca dib u dayactirka ceelkani fuliyay hay-adda IRC USAID oo kaashanaysa wasaaradda gargaarkii musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey goobaha dib u dayactirka lagu sameeyey. Markii uu soo idlaaday kormeerka, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdijamaal Xasan Mire, madaxa hay-adda IRC ee deegaanada Galmudug, oo warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta mashruuca dib u dayactirka lagu sameeyey ceelkani. Ceelkan mudan wasiir iyo gudoomiye hay-adda IRC oo ka helaysa kaalmo USAID waxay ka fulisay howlo isugu jira in aan xoojino dabka ceelka, annagoo siinay 100 xabo oo solar ah, mid kastana uu yahay 300 watt, iyo sidaas la mid ah waxaan ceelka ka hagaajinay dhexdiisa tubooyinka ceelka gudaha, iyo bamkana waa ka bedelnay. Hadda saan kusoo wada aragnay bamka iyo solarka dhammaan wada shaqaynayaan. Saas la mid ah waxaan jiinay 750 mitir oo tubiyengelin ah oo kaamka ceelka ku agdhow iyo xaafadaha ku agdhow inta waa wada geynay. Xasan Axmed Salaad oo ka mid ah madaxda ceelka ayaa mahadcelin u jeediyay mas-uuliyiinta hay-adda iyo sidoo kaleeta maamulka degmada iyo wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka. Waxaan maanta halkan ugu mahadcelinayaa hay-adda IRC iyo USAID oo iskaashanaya mashruuca ay noo sameeyeen, taasoo ahayd cabasho aan hore u dirnay oo ula wadaagnay hay-adaha iyo wasaaradda iyo maamulka degmada intaba. Ugu mahadcelinaynaa qayb ka mid a baahideennii ay ka jawaabeen. Kaamka Sirilan degana hay-adda IRC oo biyaha noo gelisaa u mahadcelin iyo wasaaradda. Cabdishakuur Axmed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka degmada, ayaa sheegay inay jiraan ceelal weli u baahan dayactir oo baahidu intaa keliya aysan ku ekayn. Waxaa jira ceelal aad u fara badan oo dayacaad midaan lamid ah qaba ama ka badan qaba. Waxaan ka rajaynaynaa hay-adda IRC waqtiga ay gelisa reer Gurcel inay sii toban jibaarto si ceelalka kale ee dayacan loogu helo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Samiira Ibraahim Cali, ayaa dardaaran u jeedisay bulshada iyo mas-uuliyiinta ceelka, sidoo kalena u mahadcelisay mas-uuliyiinta hay-adda IRC ee fulisay mashruucan. Ka wasaarad ahaan aad ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo kula dardaarmaya dadka barakacyaasha ah iyo dadka ceelka amba maxaa la maamulkeeda inay ilaashadaan oo hay-adaha bis aan waxba lagu sugin wixii ah heshiin aad dhowratiin oo ilaalisatiin. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta hay-adda IRC ayaa wasiir ku-xigeenka iyo maamulka degmada Gurcel ku wareejiyey furaha ceelbiyoodka dib u dayactirka ay u sameeyeen. Bashiir Cabdixiirey, warbaahinta qaranka, Gurcel.